الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. waxaan gelaynaa kiis ciqaaba oo loo haysto labada eedeysan oo kala ah cabdikhaaliq warsame xasan muuse. maxkamadduna waa furan tahay. eedeysanayaasha kala ah xasan muuse axmed cumar xasan niini iyo cabdikhaaliq warsamo bare. waxaan ka hadlaynaa marka meeshii uu noo joogay baan ka sii wadaynaa kiisku. wuxuu noo joogay baarista booliska markaan ku hormaro xasan. baarista boolisku qaybta baarista booliska waxay caddaysay in dembi dhacay kan galayna uu yahay eedeysanaha sare ku qoran uuna u galay si bareer ah dembiga. eedda xeer ilaaliyuhu markuu arkay gungaarka booliska sida ku cad galka dacwadda, xeer ilaaliyuhu markuu arkay qiraalka laga qoray eedeysanaha sare ku xusan, garsoore hortiis, xeer ilaaliyuhu markuu arkay dembiga dhacay culayskiisa ee uu galay eedeysanaha, waxaa u caddaatay in dembi dhacay kan galayna uu yahay eedeysane sare ku xusan xasan muuse. gebagabada dacwadda. sidaas darteed waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada mudug iyo cayn ee sharafta leh ka codsanayaa in lagu xukumo dembiga uu galay ciqaabtiisa. eedeysanaha labaad cabdikhaaliq warsamo bare wuxuu joogay asna baarista booliska dacwadiisu. halkaa ayaan ka bilaabaynaa. qaybta baarista dembiyada CID gobolka mudug markay si qoto dheer u baartay waxay caddaysay in dembi dhacay kan galayna uu yahay eedeysane cabdikhaaliq warsamo bare. eedda xeer ilaaliyuhu markuu arkay gungaarka booliska xeer ilaaliyuhu markuu arkay maydka marxuumka dhintay, xeer ilaaliyuhu markuu arkay dhaawacyada soo gaaray askarta sare ku xusan oo qaarkood ay hadda ku sugan yihiin maxkamadda gudaheeda, xeer ilaaliyuhu markuu arkay qiraalka eedeysanaha looga qoray garsoore maxkamadeed hortiis, xeer ilaaliyuhu markuu arkay eedeysanuhu inuu u bareeray dembiga uu galay isagoo caafimaad qaba. maxamed xasan wuxuu ka mid yahay 7 askari oo ku dhaawacantay shilkii baabuurka ee qaraxa loo dhigay eedeysanuhuna u dhigay. bashiir maxamed cabdi dhamaan wuxuu ka mid yahay askartii 7 ahayd oo dhaawacmay oo baabuurka 3F-ka qaraxa loo dhigay ku dhaawacmay.
intii kale waxna waxay ku jiraan weli haddeer dhaawac halisa waxna waxay jiraan qardho weyne suud u fududaan weyday inay ka soo qayb galaan kiiska gudoomiye garsoorayaal waxay ahayd marka maadaama mas'uuliyadda cadeymaha asaga laga doonay sidoo qabo qodobka 110 iyo 163 ay ahayd ila su'aalahan in la isweydiiyo ahayd muxuu ku cadeynayaa xafiiska xiraanta eedda ay ah in ay ka mid yihiin ururka shabaab waa waxyaabo isweydiin u baahan wali wuxuu ku cadeynayna ma hayno ilaahay subxaanahu wa ta'ala muwakkilkayga la yiraahdo ninka la yiraahdo xasan wuxuu ku eedeysan yahay waxa la yiraahdo malawi waayo meeshan ku dilay meesha cid aan dilay iyo waqtiga dilmada ma garanayo ilaahay muxuu ka yiri يا أيها الذين آمنوا إن اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم وحكوا يدي سيها حسن وبالكي وحكوا يدي سيها وملح نكال يرادو عبد الخالق واسيدو كلام وحد عطين وحد أنا ولي كعنتو كوينا ما تشيرنو جب عن جليا مدن كدوم يقرص رجال إلهي وحي يري يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق إلهي بيري نبي الله داود إلهي دتك حقه وحن كوسو صارنا خليفة لك غيرني إن دتك عدالة كلا صورتين محكمة شرفت له دتكاس iyo waxa weeyaan wakiiliinta u nahay cadaalad bay u baahan yihiin sida daraadeed gabagabadii mudane gudoomiye garsoorayaal waxay maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in muwakiladeena lagu cadeyn waayay dambiga lagu eedeynayo maadaama lagu eedeynayo dil iyo qarax maadaama ay dambigu wali aan lahayn la waayay cid macna waxa weeyaan ciddii ay dileen oo aan wali warqadii dhimashada aan maxkamadda la horkeenin lagu eedeynay xasan warqadii kale macna waxa weeyaan cadeymo inta ka dheeri oo qofku dil ku muto aan wali xafiiska la horkeenin maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa muwakiladayda in xorriyadooda loo soo celiyo وسدح شيء بانيري متك إنه شو حكود دجنا يا جارجا إنه واحد لك يالله أم هالحبل أم الشيء معنا FM إذا كده عينه ينكله رمود بوها ويا ما واحد جاري كود دجنا بقى ما سوى ما يا جاري أنا أقول لك أنا كيف هنصور هنا شدة أنا جاري صوش مني ده صوش من الصوت جاري عنا ميدا يا أبو طولا أبا وأنا أفني كذا بدي أقول الجبادة دعوة xeer ilaaliyuhu wuxuu soo jeedinayaa in dawladdu bixiso magdhowga ciidanka gaaray sidaa darteed waxaa cad in dambi dhacay kan galayna uu yahay eedaysana sare ku xusan haddaba waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh darajada koowaad ciidamada qalabka sida dambiyada culus gobollada mudug iyo cayn in lagu xukumo dambiga uu galay ciqaabtiisa oo ah dil toogasho ah marag muujin warqadii dhimashada marxuumka ee takhtarku qoray dhaawacyadii dhibanayaasha soo gaaray oo qaarkood maxkamadda hor joogo kana qirteen in dhibaatadaas u geystay qaraxaas burburkii baabuurka uu qarxiyey ee tireefka ahaa oo madaxtooyada yaala والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحفر استيمانت أو أي تاريخ وستهي لحظة جسة تطورات لو أقول أعطني الله محكمة درجة الكوات إذا ماذا قلب كسيدة يدن بيد الرص قبل المدقي عين يضو فدية أولي هاي أو حيرارية كي هاي
gaashaanle cawil warsame maxamed waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo uu dhibano ka yahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda nin dhimasho ah iyo 7 dhaawac مرحوم دبل عبد الرزاق سعيد غيلو دمشق طاهر عثمان فارح لاوع لما كان له هيستي سنياشن عبد الخالق والسمك بري مدحي هنا السرير عبد كيرد هي لباتي كرة حسن موسى أحمد حسنين هنا آسيو شيخ أحمد أفري لباتي كرة دونيه مركو وقالي دنعية دي دود كد حيثي يد حيران تكدب قريب مضى دفاع ولا كدب أسباب حكمك محكمة مركي أخذتي قنقارك قل دعواليتك وصو قدبيي حفيزك بارسة دنبيادة قبل كمود CID محكمة مركي أخذتي يدى يجوجبدا حيلانت محكمة مركي ليستي دفاع غريمة محكمة مركي أركتي قرالك warqadda kufishinka sanayaasha looga qoray garsoore hortiis maxkamaddu markay aragtay qaar ka mid ah banayaashii dhaawacu ku soo gaaray qarxii ka dhacay iskuulka Cumar Sabantar maxkamaddu markay fadhiisatay fadhigii koowaad maxkamaddu dhageysatay doodihii eedii iyo difaacii dhex maray xilaalinta iyo qareemada kuna qancday maxkamaddu xukun maxkamadeed showr maxkamadeed kadib sanayaasha kale ah cabdikhaaliq warsame barre ina sureer cabdi hiirad 26 jir ah حسن موسى أحمد حسنين هنا السرير هنا آسيا الشيخ أحمد أفري لبات الجرة محكمة مد كستا كوحو كنتي وحي محكمة مد كستا كوحو كنتي دلتو غشاء يضوى محكمة وعسكتي على الإسلام سورة المائدة آيات صدني سبتحاب حيث لمبرتن قولك الله في غد السكوات يجي دوت كقبت وحا وفرا صدا عشو قدوهود والرعفان تليه حبسي قد وحا لفريا إنه حبسي وكوهيو حكمنا ياس وحي كرو محكمة حكمتي حقي سدادي أسكري وكو وحي اللوي قرحي كدعي عمر سمسر دولة Puntland محكمة waxay ku xukuntay in ay bixiso xaqa askari dhimasho ah iyo 7 askariyo oo dhaawacmay wabillahi tawfiiq maxkamaddu waa xiran